Kula vam sam tahi, wa kusalaam wa adhigi tiim kaaga iyo daawadayaasha ba. Gola badbaadaha waxaanu arkaa golada boqoladan shalay dhistay darhaato oo raggii walba isla jiray oo walba isku fikirka ahaa oo iyagoo garow iyo muqdisho jooga isla shaqaynaya oo waxaa kusoo biiray inay suubsadaan dalad oo aad moodo xilliyadii hore isbahaysyadii la dhihi jiray S hebelka oo laga soo gudbay malaha markaasay ka soo daaheen. Marka wax weynu soo kordhay maaha raggii isku fikirka ahaa ee raggii hoggaanka u hayay qaybta muqdisho u joogtay, malaha kalsooni xumo ka jirta darteed hoggaankii la bedelay baan u arkaay wax cusuba soo kordhay male. Horaana loo dhisay golahan oo kale haddaad xusuusato nadeertaa laga yaabaa shirkii Kenya ee lagu dhisay dowladdii Imbagaad ayaa rag ka soo carooday. Hadda ka horay waxay ku dhiseen magaalada Balcad, degmada Balcad ayay isugu tageen, tan xusuusto rag hogaamiyaashii berigaa waddanka joogay ah niga Xasan Daahir oo kamid ahaa ayaa golo noocaan oo kale wada dhistay. Hadda ka horumar ay ka soo caroodeen shirkii Imbagaasi. Hadda qoladan meeshii la sugay doorasho iyo dimuqraadiyad iyo in la aado ayay waxay moodeen wixii hore hadda ka hor la samayn jiray ayuu ka maqnaayeen inay hadda kusoo culiyaan arrin runtii dadka Soomaalidu horay usoo tijaabay waxba kasoo bixi waayeen. Marka waa un gruubkii oo isu yimid isku awalba fikirka ahaa. Marka wax weyn oo in Cabdi Xaashi guddoome laga dhigo aan ahayn oo sidaan isleenahay anaga kuleyba fikirkayga ama xataa qaynuunku siduu qabo, qofku marka wuxuu dowladeed hayo mamnuuc bay ka tahay isagoo xil loo doortay haya, xilkii loo doortay mid ka yar inuu qabto. Dabcan guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uun ila muuqda kaliya positionkii levelka Soomaalidu inuu ku yaraaday levelka jabhada, waxa cusub ee meesha ku jira waa un intaas. Labaatanka bishan madaxweynaha waxa uu iclaamiyey shir dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo dhammaystiro wadaha xajuudihii hore ee dalkana doorasho u galo. Inagoo og in saddex jeer madaxweynaha uu shir sidan kale ugu baaqay dhinacyada, qabsoobi doonaa isleeda? Waa rajaynayaa wax kasta khayr ah iyo dalkeena waxa u fiican inay dhacaan, laakiin in madaxweynuhu mar kasta ugu baaqo in laysu yimaado la dhammaystiro arrimihii doorashada hore loo galo. Gruubkan Garow iyo Kismaayo ka yimidna ay mar walba iyaguna ay diidaan, dabcanna waxay taas tusaale u tahay dhinaca dowladda in doorashada laga ogol yahay, laakiin nimankan jabhada cusub samaystaanay doorasho deer u ahayn. Waan gartay. Dabcan ismarawaa siyaasadeed ayaa weli taagan oo cakirnaanta u weyn waa dhanka doorashada. Makuu muuqataa in arrintani sii jiitamayso oo waqti dheer ay qaadan doonto? Madar ismarawaa ma jiriyo. Umadaha adduunka joogaahay waxbay kala qortaan, waxbayna kala saxiixdaan. Waxaa jira heshiiska doorashada la yiraahdo ee September sanadka aan soo dhaafna lagu saxeexay Muqdisho, kasoo bilowda dhuusamareeb 1-2-3 xamar kusoo gabagaboobay baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey heshiiska doorashada sharciga doorashada la yiraahdo, yacni heshiiska doorashada sharci maaha, heshiiska isfahamka doorashada. Marka ciddi kaa diidan unbaa doorashada diidan, marka isfahmi waa ma jiriye, cid waxay saxiixday diidan baa jirta. Hadda waa caddahay nimanka sheegtay oo Garow iyo Kismaayo ka yimid ayaa diiday oo si cad u diiday oo yiri waxa aanu saxiixna waa ka baxnay. Haddana mar ka hadlayay Garow si cad buu u sheegay September inuu ka baxay wuxuu saxiixay. Dee haddana waadaba ujeedaa taasu waaba la iskala gudbay oo waxay maraysaa in hub laga soo daabulo Garow diyaaradahooda ku keena ee Muqdisho lasoo geliyo. Awalba dadani maxamed cabdullahi farmaajo lama dagaashanayo, wuxuu la dagaashanaya waa dadka Muqdisho. Tusaalehuna wax kugu filan de maxamed cabdullahi farmaajo may dagaashanayo doorashada heshiis bay ka gaareen oo inay wada seexdeen asoo madaxtooyo jooga, laakiin waxay isku dagaalan waxay ahayd 13-kii xildhibaan senator. Dagaalka dani gebigiisba wuxuu ku sabisan yahay uu ku haystaa maxamed cabdullahi farmaajo meelo badanna uu ka sheegay waa 13-kii senator ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale dani waa in ay dhibayso dadka Muqdisho inay nabad ku noolaadaan, ilaa wixii uu soo dhiibayay dowladaha ajaanibta iyo isagu
sidii magaaladan loo gubi lahaa uga shaqaynayaan intay la yaraadaan oo diyaarad hub uga soo daabulo garow oo Muqdisho ka soo dejiyo. Laakiin dadka Muqdisho nasiib wanaag hub waa soo tijaabiyeen, diyaar nooma aha magaaladooda in lagu dagaalamo, mana filayo fikirkiisaas sugaya ayaga kuwa la midka una guulaysan karto. Waxay dadku arkayeen in ay qayb ka ahayd ilaalada madaxweynayaasha Soomaan. Adardana waa ma jiro Muqdisho, sabannana lama ima jiran iyo kaargow hub ah. Marka ma cusba inuu xamar yimaado, soo xildhibaan uu joogi jiray, isagoo madaxweyne gobollada uu imaan jiray. Laakiin waxa hadda aanu arkayna wiiggii la soo dhaafay maay ahaynin wax amnigiisa sugaya. Waxay ahaaday dhoola tus inuu jabhad meesha ka dhisi doono, anna ay hubaysan tahay jabhaddu. Marka laakiin insha allahu ma guuleysanayo fikirkiisa iyo isagay kuwa lamidka. Arrinta la isku hayo in mudaxaajood laga galo hanaanka doorashada geda qaybkaa Soomaan. Aan ku xusuusiyo, geda waa laga heshiyey, baydhaba looga heshiyey isfahamkii 16 February baydhaba ka dhacay. Eedana wakiilkiisu fadhiyey, Axmed Oona wakiilkiisu fadhiyey ayaa lagu heshiyey, lagu dhameeyey, lagu ogolaaday madoobe inuu qayb ka noqdo kuraasta ka imaanaysa isaga uu door ku yeesho. Waxaasoo dhan waa la dhafay, laakiin waxaa la yiraahdaa Soomaalidu maahma ay qabtaa jirta oo idinku ciyaal xamaraatiin ciyaal magaale mataqaanaana la yiraahdo saca caanaha diidi rabaa maqaarku meeladu duleel ka raadiya. Dan heshiiskii horena asaa saxiixay ilaa detailska laisla gaaro, ergadu siday ku imaanayso, ugaaska sida lagu keena, civil society inay kamid noqdaan maamul goboleedkun, ilaa detailska qofka xildhibaankaa sida ku imaanayo saa wax ka saxiixay. Kii baydhabana asaa usoo dirsaday wasiiraha ku matalayay. Marka famaada bacda xaq ila dalaal. Waan gartay shirkii ugu dambeeyey ee Buusamareeb sida la socoto madaxweynaha waqtigiisu hadda dhamaaday iyo madaxweynaha Jubbaland way isku fahmi waayeen arrinta gedo. Marka sidee ay ku dhici kartaa in guddi ay ka heshiiyaan waxay labada madaxweyne ayagoo is harab fadhiyay ka heshiin waayeen? Waa ka khaldan tahay, waa dhab in Buusamareeb lagu soo kala istaagay. Laakiin kadib heshiis laga gaaray baydhaba 16 February, Axmed Oona wasiirkiisii wasiir dowlihiisii madaxtooyada baydhaba tagay. Aan inta dadna ogeyn kuu sheego oo joogay saddexda cushee meesha la joogay. Wasiirka dastuurka ee federaalka ayaa shir guddoominayay, wasiirkii arrimaha guud ee wasiiradii ka socday Puntland baa joogay. Marka Buusamareeb shir kale ka dambeeyey oo darafyado dhan qayb ka ahaayeen, marka taasi marmarsiima noqonaysa dana iyo tiimkiisa wax magaaladan in laysku dilo ka yar raal ku noqonayaan ma jirto. Insha allahu la qadar allahu lak. Si dalku u galo doorasho xora yaa hortaagan? Waxaa hortaagan kuwa anta saxiixa doorashada iyo dana diidan, taas waa iska cadda. Yaa hortaagan ma baahno saqiirada arkay cidda diidan, cidda waxay saxiixda diidan baa hortaagan. Dowladdu soo ayagana qayb kama ahan muruka jiitamay dibtiba. Dowladdu waa tan adiga ii sheegaya saddex jeer afar jeer in ka badan madaxweynuhu inuu ugu yeeray in dhammaystiro heshiiskii qoladaasuna ay diidiis. Marka dhinaca dowladda anagu wax ku dhimaan maog. Shir waaba soo dhamaaday, shir waa soo dhamaaday, waa waxa la saxiixay heshiis doorasho oo dhab ah oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey oo iyagu ilaa laga ansaxsho nimanka odayaasha waa xamar joogeen oo la ansixiyey. Buusamareeb haddii wax tabteen oo arrinta geda ninka ka cabtana iyadana waa la xaliyay, isagaa looga tanaasulay siduu rabo loo yeelo. Intaan ogahay oo war-saxaafad baydhaba kasoo baxa sheegayay in magaalada Garbahaare maamulka Axmed Madobe doorashada ku qabto heshiis la gaaray bay ahayd. Marka haddee ma garan karo haddana waxay soo dooneen u yimaadeen oon ka ahayn inay jabhad dhisaan. Laakiin jabhad afartan sano kuwa dhisay ilaa hadda kuwa dhisay wax guul aanay ku gaarin. Marka haddii dowladnimada xaggeeda laga durgay qabiil iyo wax lamid la ah, ma jirtaa inaad ka mid tahay siyaasiyiin dowladda difaac u ah oo aanan samaantooda mooye maantooda aanay ifin? Hadda ishuga hadda aan ka hadlayno markay galabta joogto aad ilaa hor fadhido waxaa qaldan qoladii hadda jabhada dhisaya dowladda eega markan isdhinac dhigna. Hadda ilaahay baan ka cabsanaynaa, bil aadna ka cabsamayna. Ninka hadda wixii ururada est ku jirtay hadda soo nooleeye intuu hub soo rartay Muqdisho yimid iyo ninka dhahay hub aan iska dayna aan codku kala baxno, waxaan garab siinaynaa anaan ku saxanahay weliba cid qabtay in doorasho lagu kala baxo. Muxuu yahay marka mustaqbalkaas leedahay? Mustaqbal khayr noqona insha allah. Wax yani shisheeyu adeegana waddankan guul kama gaarayaan, dadka Soomaalidana waa baraarugsan.